dhowaanay ahayd markii xukuumadda madaxweyne Siiraan iyo ay qaadatay go'aan lagu jabinayo sarifka lacagaha iyo maceeshadda oo sare u kacay. Go'aamadaasi ayaa noqday kuwa ku ekaaday toddobaadkii ugu horreeyey, waxaana maceeshaddu haatan maraysaa meel ka sarreysa halkii ay horey u maraysay, iyadoo ay jiraan abaaro ba'an oo saameeyey nolosha dad iyo dunyo. Waxaa intaasi u dheer sicir bararka maceeshadda iyo sare u kaca doolarka oo saameyn weyn ku reebay nolosha dadka ku dhaqan Somaliland, taasi oo ay mas-uul ka tahay xukuumadda haatan talada haysa. Go'aanadani ay xukuumaddu soo saartay ayaa waxay badankoodu khuseeyeen oo keliya isticmaalka lacagaha Somaliland, taasi oo aan u muuqan mid hoos u dhigaysa sicir bararka xarkaha goostay, maadaama aanay xukuumaddu sicir barar cayiman u jarin badeecadaha kala duwan ee soo gala dalka oo ay gacanta ku hayaan ganacsatadu, islamarkaana ay marba ay inta ay doonaan siinayaan. Waxaa intaasi dheeray sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka oo galay kaalinta koowaad ee isticmaalka lacagaha laga isticmaalo dalka, halka uu iminka shilinka Somaliland uu ku jiro kaalinta labaad, taasi oo ay xukuumaddu isku dayday in ay dhinto balse suurtagal noqon weyday maadaama miisaaniyadda dalka lagu dejiyo doolar. Cabashada ugu badanina ay tahay xukuumadda oo shacabka ku khasbaysay isticmaalka lacagta Somaliland iyadoo xukuumadduna doolar ku shaqayso, ayaa waxay taasi sababtay in suuq madow lagu sarifo doolarka uu ka furmo suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kaasi oo haatan maraya halkii ugu sarreysay, wuxuuna sarifka halkii doolar maanta marayay 80 kun oo shilinka Somaliland. Go'aankii lasoo saaray waxa uu ahaa in aan halka doolar laga badin karin 6,500 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ka baxay guddidii madaxweynaha Somaliland u xil saaray kasoo talabixinta sicir bararka iyo doolarka sare u kacaya, kuwaasi oo maalintii la magacaabay ay ugu wardambeysay bulshada. Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.